kan waa galka wararka ku biiro ka mid noqod dawdaashi nagu xiran adigoo leegrenaya shir greenaya geebtoos aradadu waxay kula tahay ku dhaafaya waayaba daabado tan barnaamijkan inuu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono adduun la wanaal uu ka noqdo daawade waxa ka mid noqon doona ciidankii loo gaaday Eritrea ayaa dagaal laga gelinaya dalkaasi Ethiopia xiisad xugan ayaa ka tagan dalkaasi waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa xog warbixin iyo dhacdo arimaha la xiriira dagaaladaasi sababta loo gelinayo ciidankan marka la maxay daaran tahay ma waa afwarka ayaa xog ku haysta ama waa afduuban yihiin ciidankan oo siduu duunuhu ka yeelo waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arimaha la xiriira aanu ku falanqeyn doonaa halkan maxasan ayaa ogolaaday mise shiiskii farmaajo ayaa wax badan ay ka galdan yihiin qodobada ayaanu faaqidaad ku sameyn doonaa iyo soo dhawaada halkan waa galka wararka ku biiro ka mid noqda daawadayaashii saaxiibadii nagu xiran adigoo leegaranaya sidoo kalena qaybtoos aradad waxay kula tahay ku dhaafaya waxaa si weyn u baahaya wararka sheegaya in dagaal gelinayo ciidamada jooga Soomaaliya ee dalkaasi Eritrea ku sugan ee 5,000 gaaraya kuwaasi oo wararku sheegayaan in iminkaba laga dagaal gelinayo dalkaasi Ethiopia oo ay xiisad xoogan ka taagan tahay dalkan Ethiopia waxaa ka jiray dagaal u dhexeeya qoomiyadda Tigrayga iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Ethiopia ee uu hoggaamiyo Abi Ahmed sargaalkii hore uga tirsanaa ciidamada nabad sugidda ee dalkaasi Ethiopia kaasi oo siyaasadahaasoon oo qibradiisa nabad sugidda ku gadaaman ama qibradiisa sirdoon ku gadaaman oo ku afduubtay ama markaasi kula macaamilay siyaasiyiin uu Soomaaliya madaxweynuhuudii ka mid ahaa kaasi oo markaasi si weyn isugu dhawaayeen afwark ayuu sidoo kale la macaamilay iminka xiisadu halka waa iskala gudubtay Soomaaliya madaxweynahooda ayaa 5,000 askari gaarsiiyay dalkaasi Eritrea tababar ujigiisii hore ahaa in loo qaadayo Eritrea ciidankaasi 5,000 gaaraya balse loo leexiyay waa qadar loo qaadayo balse qadar loo weeciyay iyadoo markaasi la gaarsiiyay dalka xirxiran ee adduunkiisa kale ka aamusan ee Eritrea taasi oo keentay in ay kororto walaaca waalidiin badan muddo 2 sano ah oo ay askartaasi maqnaayeen buugga ayaa kordhay kadib markii la wariyay in dagaalkii Ethiopia ay ka qayb galeen wararkaasi oo baaxadiisu ay aad u badneyd ayaa waxaa sii cusleeyay hay'ad caalami ah oo sheegtay in la hadashay dad iyagu sheegay in ay markaasi dirirtu ay dhex martay iyaga iyo sidoo kale kooxa Soomaali ah taasi oo xiisadda korka markaasi u sii shirirtay kadib markii ay baahday xogta wararkaasi zigasta oo xaaladda noqoto dawadayaashii nagu xiranow askartan ku maqan dalkaasi Eritrea ayaa waxay tiradoodu gaaraysaa 5,000 iminka dib ayuu u soo cusboonaaday kiiska waxaanu wararku sheegayaan ama ay leeyihiin in loo qaaday dalkaasi Eritrea oo la geeyay taasi oo iyana ka mid ah waxyaabaha iminka soo cusboonaanaya in Ethiopia mar kale ay ka dagaal galeen oo Eritrea ay ku qaaday gaadiid iyo dayuurado kuwaasi oo la geeyay dalkaasi Ethiopia Xasan Sheikh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay markaasi si weyn loo dhowrayaa arintan inuu bidhaamiyo saxahanshiyeeda haddii wararkaasi markaasi taagan yihiin ama u taagan ee sax yihiin Maxamed Farmaajo waa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa lagu eedeenayaa inuu markaasi isagu eedan qayb weyn ka leeyahay ama lixaad leh ka gadaal markii uu sii kordhay warka sheegaya in isagu heshiisadii uu galay qayb ay ka ahaayeen arintan kulsi horeysa ayaa lagu cadaadiyay taliskiisa arrimaha la xiriira cutubyada ciidankan ee loo qaaday dalkaasi taasi oo dad badan ay qabaan inay markaasi ka dambeysay wadahadallo heshiis dhexmaray isaga iyo sidoo kale afwarki iyo Abi Ahmed oo garwadeen ka ahaa isu soo dhawaanshiyahaasi zigasta oo xaaladda noqoto daawadayaashii saaxiibada sida tooska ah nagu xiranow in la geeyo ciidankaasi dalkaasi Eritrea ayaa sababay buuq xoogan oo siyaasadeed oo uu la kulmay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa si weyn isku xayisiyay boqolkiisii cisho muuqaalkii laga baahiyay taas oo laga arkayay waalidiinta iyo muuqaaladii uu markaasi kula soo kulmay sidoo kale waxaa la arkayay muuqaaladii uu markaasi joogay Eritrea isaga oo markaasi soo dhaweynaya dhalinyaradaasi ciidanka ah warka dhilada leh ee soo kordhaya ayaa hadaba dharbaxa ku ah Xasan Sheikh Maxamuud oo dhawaan sheegay inuu dib u soo celin doono ciidankan iyadoo si weyn loo dhowrayay warka ku gadaaman dib u soo celinta dhalinyaradaasi gulufka ama tababar kugu maqan dalkaasi si kasta oo xaaladda noqoto weelka ugu badan ee jira
ayaa ah in ilaa iyo hadda aysan jirin cid madax bannaan oo soo xaqiijisay tirada askarta Soomaalida ah ee Eritrea cidda kaliya ee sheegtay in ciidamada markaasi dhan yihiin ay tahay dawladdu. Si kastaba xaaladda noqoto, shan kun oo askari ayuu afkiisu ka sheegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kadib markii uu dokumentiyo ku wareejinayay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Iminka ee Soomaaliya. Si kastaba xaaladda noqoto, tan iyo intuu ka soo laabtay safarkaasi Xasan Sheekh Maxamuud, dawladdu ma aysan sheegin wax qorshaha uu ku aadan xilliga ciidamada la soo celinayo iyo sida laga damacsan yahay intaba, taasi oo ah iyana su'aal kale oo dadku ay isweydiinayaan. Waxaa jiray warar hore oo soo baxay oo sheegayay in dowladda Eritrea ay sheeganayso lacaga deyma ah oo ay ciidanku ku tababartay, taasoo ay tahay inay bixiso dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, markasta oo ay markaasi sii maqnaadaan ciidamadaasi, markasta oo dowladdu aanan war laga helin, iyo markasta oo markaasi gobolkaasi ay dagaaladu ka sii huriyaan, waa markasta oo walwalka iyo walaaca laga qabo ciidamadaasi uu sare u sii kacayo. Iminka xiisk amaba kiiska arintaasi ayaa markaasi sare u taagan oo taagan ama ka mid ah waxyaabaha hadalaynta leh, taasi oo iyana ka mid ah waxyaabaha sida weyn markaasi loo hadalhayo ama loo qaadaa dhigayo. Xasan Sheekh Maxamuud, ciidankan ayuu markaasi soo celin kari waayay ayaa ah waxyaabaha waalidiintu qaarkii ay markaasi leeyihiin oo aanu qaarkuu la hadalnay. Muxuu inoogu sheegay inuu markaasi soo celin doono dhowaan, ayaa ka mid ahayd mid ka mid ahi waalidiintu hadalladii ay sheegtay. Si kasta oo xaaladda noqoto, in ciidankan afwarkii uu haysto oo uu markaasi siduu duun uu ka yeelayo ayaa muuqanaysa maxay tahay mar haddii ay dhammaysteen tababarku, sababtii ilaa iminka Eritrea u joogaan ma naqaano wax aanu sameyno, ayuu yidhi mid ka mid ahi waalidiinta Soomaaliyeed ee iyagu ka hadlayay arrinta kiiskaasi oo aanu markaasi nala hadlay. Si kasta oo xaaladda noqoto, daawadayaashii nagu xiranow kulsi horeysa waxaa si weyn u baahay warka sheegaya in $10 million oo dollarka Mareykanka loo haysto dhalinyaradan tababarka uga maqan dalkaasi Eritrea, kuwaasi uu ku baxay tababarkoodu, cunadoodu, qalabeyntooda iyo dariiskooda sida kulsi horeysa la wariyey. Laakiin Villa Soomaaliya way beenisay eeddaasi, mana cadda in markaasi saxaanshaha beenintaasi ay sax tahay, maadaama mar haddii tababarku ay dhammaysteen soo qaadidoodu waxaa haysto ilaa iminka su'aal la iska weydiin karo, maadaama wax maqan ay yihiin dhalinyaro 5,000 gaaraysa oo ciidan loogu qaaday dalka dibaddiisa, gaar ahaan dal xirxiran oo dadkiisu ay qasban yihiin. Afwerki waxa uu markaasi ka mid yahay hoggaamiyaasha kala taliska ee caalamka, gaar ahaan kuwooda Afrika ee ugu waqtiga dheer. Waxaa wararku markaasi inta badan lagu eedeeyaa inuu tacadiyo kula kaco dadka dalkiisa, kuwaas oo iyagu ka mid ah qaxootiyada dalalka reer galbeedka u carara ama u baxsada. Sidoo kale siyaasad ahaan waa la iswax markaasi waxyeeleeyaa dalkaasi, ma jirto warbaahin madax bannaan oo ka shaqeysa dalkaasi. Inta badan warbaahintu waa tan dowladdu, taasi oo markaasi qayb ka ah xilxirnaashyaha ballaaran ee dalkaasi uu markaasi ka sameynayo caalamka intiisa kale. Si kasta oo xaaladda noqoto, dawadayaashii saaxiibada sida tooska inoogu xiranow waxaa si weyn u baahaya wararka ku gadaaman dhacdadan oo iyagu isu soo taraya, taasi oo qayb ka ah in ciidankan dagaalka la geliyey. Waxaanu idin soo gudbin doonaa oo aanu raadin doonaa xubno ka mid ah Villa Soomaaliya oo aanu wax ka weydiino sax ahaanshaha arrintan, haddii ay sax tahay iyo haddii markaasi wararka iminka soo lixasanaya ay yihiin kutiri kuteen, maadaama siyaabo kala duwan looga hadlay arrintan. Kulsi horeysay TPLF hoggaankooda ayaa farin u diray Soomaalida dhalinyaradooda, isaga oo sheegay inaysan doonaynin inay isku baaba'aan kadib markii uu ka soo muuqday warbaahinta isagoo hadlayay Katecho Reda. Waxa uu markaasi ka hadlay arrimo dhowr ah, isaga oo markaasi sheegay in aysan faa'iido ugu jirin dagaalkan u dhexeeya API iyo TPLF. Dagaalkan ayaa sababay macluul baaxad leh iyo in markaasi dalkaasi Ethiopia uu wajaho xiisad ama xaalad markaasi khatara oo dalkaasi uu la kulmay. Halkani wagalka wararka waxaan idin dhaafnaa ordi kaga tagnaa sida iyo nabadiin amaan Allah ku biira ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran adigoo leegaranaya shir garanaya qayb toosan aradaada waxay kula tahay ku dhaafaya tanu barnaamijkan mid la mid ku kulmi doono. Waxaan idin dhaafnaa sida iyo nabadiin saaxiibayaal.